ورقة ديل كل وحكم ما تين هرتشوجة ورقة ما أنت علي وكل ولقي اسمان نارك حفلة سهر سرا الله سو أجسمي أو دار نيد بندقة بوجة حسوس هلجن سويالكي نلاشة يدور كي خلجن ك عبد الرحمن ظاهر عينانش أي الله جسوا بندقة يخبي نمد يحلي خيد مجلة دهر جيسا وحنا كسو قيب جلي مسؤولين دلين يرو أقويهن مجاهدين يصيدو كلا وحقرة دي وايال دمان تودنا وحي كوررمين مرحلة دي كلا دوونا او صامرو مجاهدكو سيدو كلانا وحي كوررمين فايدوين كاولي يهي جيلك سوكا عيا قرا إن لقرو بوغاق يصيدو كلا إن لقطاقو تاريخ دا كلا دوون اي صامرين مجاهدين تو ورقا ديلك الو حكومي ما تين هرچوغا ورقا ما انت عاليو كلا ولقي اسمان نانرق ولو أبتني هي هذلان نوش أنا ترون تندقنا استن يو يكيري تدقنا سكول دبض وقبت يسقي يدل دليو ركلا يهلك كم كوب كريو مركا وحوي ومشاهدين أنا لابت قرا عن عبد الرحمن كم ذي هاي إن وده كان وحكوبة تني والبوا مشاهد أنا واحد هذا وردان بمشاهد بانو دي إس دي دبض داري كل دل عكتنا بحيه هبيري ما أنه وراقا قري هل كيم حاجة كيم أقرأ مركي قارب أمر هذا ورسيا دربي عدل كعر مركي اللي يدخل يقول يعلكي ساسو سعدا صاحب كين عبد الظاهر عيناشه أنه إن بدنا سلقانه نواجه تاريخه أنه إن بدنا كسوة تشرني إن ضد بدنا كسوة تشر تشرنا أن كان لها يعني وقت جوي سامحن وأن كعذر طارت مركي جوه رئيسي مركي واحد ويان تاريخه qofku halku ka gaaray gaar ahaan inamada qoraayada ee qariib muqdan waxaan aad ugu boorinayaa si kasto ay u qori karaan ama si kasto ay taariikhda u heli karaan inay qoraan oo aan laga daal sheyga taariikhda lagu yiraahdaana wax weyn culayskeeda iyo miisaankeedu leeyahay qofka aad xogta ka helaysa ama qofka aad xogta u raadinaysa oo qura wuxuu kugu qaadanayaa saaxiib wuxuu kugu qaadanayaa waqti dheer marka wax weyn in dadka qoraayaashaana waxaan codsanayaa halkan intay dhageysanaysaa intay halkan iga maqlaysaa in dadka qoraayaasha loo fududeeyo wixii ay kaaga baahdaan ee ku saabsan taariikhda qofkii haya qofku meel kasta joog ee Cabdiraxmaan ee nimankii ahlinka la waday dawladdi markaa ee siyaad darre ee halkan joogti way ogaadeen mishinkoodii marka Cabdiraxmaan waa la xirxiray iyo dhamaan ilaa ki gaariga wadan kasto ki gaariga wato baxsaday markuu ogaaday in ragii lagu daba jiro لكن عبد الرحمن ما كان صاحب حبسي كو قالي مركز دم عبد الرحمن اي ديركي ايا حبسي مركا دلي يردي لغا تبيبوها اد من ني ود سلام اي دمان مرت شرفتا اسكو تيميداي ما انت هلكن اسكو تيميداي اي نورتا وخا لا قوريا اي واخ وين ايو ددكا او تريا ما دام ان وخي هور او سو دعاي واخ بدن ان انغو بكوغين انيغايغا ان كابوغاس واخ بدن بان كفايداي واي واخ بدن اون دغتا كمقلي جيري ايا ان مي كان مودي ان براكتيكالو هلي عبد الرحمن إلهي خير بدنا سيه إسقو معلنا وشو ديدي إن ده وريت ده سوكا سيره هرتشتي أول بدنا مو لحينا معلم بوها حتى لو حشرت تلابو عاد قيمة بدنا أو قاعدة وحشرت معمولي دوس جيلا ومحارس ده حسن إسماعيل بلا ودنتي وحشرت إنه معلمين تنتو سكوا يا وكيرادو إن marka fasalka soo gashaan xisada bilaabaysan ardayda wada eega inanta shaar dheer sidata u sheegay inay mamnuuc tahay inaan la soo xirin karin waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo bugaag ingiriisi akhriyay waxaad arkaysaa malaa maxamed bashiir cabdiraxmaan bay qiri doonaane dad inay yaro dhalinyaro ah oo caruur ah oo soo galay jaalkii oo suugaantii halka ku bartay in la oran jiray xuseen gel jiray ayaan ka xusuustaa anigu oo cali bafas oo arday u ahaa oo suugaanti ka bartay oo ninkii cabqari gabayaya oo noqday waxa kale oo ku arkaysaa jeelka sida halka maayno aragnaba dad muruq maalo ka dhex shaqeysanaya jeelka halka qaarna ay sugayaan oo maaragtay hanout iyo waxay ra dawladdu siisay sugayaan waxaad arkaysaa dad tujaar ah ku noqday jeelka dhexdiisi iyo ka bax mushtareynaya jeelka dhexdiisi oo intay sanduuqyo yaryar oo ay sankarta iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxyaabaha sing sameeyaan ugu dambeyntii halkaasi waxa ka hadlay qoraaga buuga iyo sidoo kale mujaahidkii laga qoray buuga Cabdiraxmaan Daahir Aynaanshe oo ka warbixiyay marxaladaha kala duwan ee la soo maray iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay buugu runtii taariikhdu wax macnaheey leedahay
in taariikh la qoraa ee muhiimada ay leedahay rag horena way ka hadleen ee waana la wada garanaya qofku taariikhdiisa hadaan ogeyn iyo wixii la soo maray halka loo socdana ma garanayo ee abuukan ninka qoraaga qoray Cabdi Maxamed Taahir runtii waqti imika dhowr bilood ilaa lix bilood baan ku qiyaasaya taanay adigu wax ka dheeray ayuu ila soo hadlay markii kiliiba wareysiyaa aan duubay cabdiyaad wuu dhegaysanayay siduu sheegayay taariikhdana sidii markii dambe aanu ku wada sheekaysanay ama aanu muddo dheer intaa laga bilaabo waanu wada hadlay nin taariikhda aad u danaynaya oo jecel inuu taariikhda la weeleeyo ayuu ahaa cabdi yacnii halkaasuu ka bilaabay qoraalkiisa anigu ismaan lahayn sida yaree fudud ayay waqtigan iyagu soo dhammaan doonta wuu saalo yidhi wareysadii inaan ka qora bug waa taa waanu isla garanno laakiin yacni hawsha ku jiray waxaan ka dareemayaa inta su-aalood uu soo su-aalay ayaa ka muuqatay hawshu qabanayay markay qoraal tahay runtii qoraalku waa wax dhib badan wax fudud anigu uma arko yacni anigii waaba xiiqay su-aalaadku isoo weydiinayna waxa weeye meelaha uu madmadow ka galo ama in la caddeeyo magacyadoo kale dee magac magacun baa meelo badan inta badan magacyun bay soo sabaduna waxay isu taqaanaa magac magac yacnii saddexda magacoo deynin jabhada waqtigaa la joogay lama hayn nin walba naanaysiyo magacyaro kooban ayuun bay ahay taana markii dambe waan raadiyey Rabiil Axmed Diiriye telefishinka CBA magaalada Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121